فيتامين بي 2 على فكره marka uu yar yahay waxa isku arki doonta ama isku arki karta calaamadaha soo socda: kow, madax xanuun joogta ah, madax xanuun oo inta badan kugu soo laabta; labo, tabar darro iyo daal fara badan; saddex, wadna garaac; afar, dadka qaar waxa uu soo raaca carrabka inuu qofka xanuunka dareemo, alsar ama dhaawac ama boog oo kale carrabka oo ka yeeshta qofka. Sidoo kale waxay isku arki karaan, ama dadka qaar isku arki karaan, cuntada qofka inay ka xirmato; dadka qaar waxay isku arki karaan dheefshiidka, yani inuu qalqalo, yani qofka xanuun calooshii wax lamid ka dareema, ama dibiriya, ama cuntada inay si fiican u shiidmeyn, ama caloosha inay si fiican u soconeyn iyo wax lamid ah. دادك قار شبان ايه اسكوار كان دادك قار إلا هير وحي قاران يعني حسوس توضو ايه فهم كود يعني ني يعني قلقل كوي ماذا وقف كدر امو ينو يعني سفي عن وحو فهمين اما حسوس تيس مرارك قار وحيا باها قار ويلو بي مرارك فيتامين بي توالوف كا ما اهن فيتامين يعني فضود اما سهلا ما اهن وان فيتامين اد مهم واه وحيا باها بدن ايه اصاب فيتامين كاينو هو صدعو لكن بلشدين انت بدن وحيا باها كسو حاكم ده qaadashada daawooyinkan gaaska loo isticmaalo ee hortiinu ku qoran sida naxxiyamka oo kale iyo muddo dheer qofka dooqaata lansoprazolki, omeprazolki, sa arkaysaan pentaprazolki, rabeprazolki iyo ama hecto blocker kuwan la dhaha daawooyinkan, ama dadka qaata daawooyinka sokorta yani sida metforminka oo kale iyo wax lamid muddo dheer qaata yani absorptionka ayaa qaldaan oo nuugitaanka fitaminkan jirka uu nuugi lahaa ayaa qalqal ku keenaan. Marka haddii aad isku aragto madax xanuun iyo daal fara badan iyo wadna garaac iyo carab inuu ku xanuuno ama boog iyo wax lamid uu ku noqday abataydka cuntada uu ka xiran tahay yani shuban iyo wax lamid mararka qaar aad isku aragto dheefshiidkaada uu qalqalsan yahay oo calooshaas yani dibriya ama xanuun iyo wax lamid mar walba ka dareemeysa, haddii aad isku aragto calaamadaha ama qaar ka mid ah, waxaa wanaagsan inaad si degdeg xarun caafimaad u booqato si baaritaan lagugu sameeyo. Dhiig ayaa laga baaraa, waxaa fiican subaxii xilli hore qofka soo quraacan oo isbitaalka tago yani baarista loo sameeyo, la fiiriyo, dhiig ayaa laga fiiriyaa. Haddii xaaladan jirtana saas ayaa lagu ogaan karaa. Haddii calaamadahan xanuuno kale ay sababeenna, soo dhaqtar kaaga baaro kadibna kaaga xalliyo insha allahu. Vitamin B12-kana waxaa laga helaa cuntooyinkan yani hortiini ka muuqda arkaysaan, marka inaa fahanteen ayaa rajaynayaa. Casharka waa isku wacyigelin. Asalaamu.